kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba oo aad joogtaan isla walba aad noo daawanaysaan kuna soo dhawaada wareysi gaar ah oo aynu la yeelan doonno qaar ka mid ah arday fara badan oo isbuucan gudihiisa ka qalinjabiyay jaamacadda International Islamic University ee waddanka Malaysia ardayda programkan toddobaadkan igu martiya waxaa ka mid ah maxamed wali oo dhinaceega midig fadhiya kuna takhasusay dhaqaalaha kana qaatay bachelor degree sidoo kale waxaa barnaamijka marti igu ah abdiraxmaan bashiir oo isaguna ku takhasusay maamulka iyo dhaqaalaha kana qaatay master degree sidoo kale waxaa barnaamijka marti igu ah maxamed abdikariin oo isaguna ku takhasusay dhaqaalaha islaamka kana qaatay master degree sidoo kale waxaa barnaamijka marti igu ah samiro xuseen oo iyaduna ku takhasustay international law ama qaanuunka ama sharciga caalamiga ah kana qaadatay master degree sidoo kale waxaa barnaamijka marti igu ah seenab abdiraxmaan oo ku takhasustay cilmi baarista daawada dhammaantiin ku soo dhawaada barnaamijka ugu horeyn aan ku hormaro maxamed wali maxamed waxaad ku takhasustay dhaqaalaha waxaana maadadan ku soo guda jirtay muddo 4 sano ilaa 5 sano ah dabcan waa waqti aad u dheer haddaba waxaad inooga sheekaysaa ama nala wadaagtaa waayahaygii waxbarasho iyo qaababkii kala duwanaa ee aad wax ku soo baratay بسم الله مركوبات وحان أمها علنايا تي في الصومالي شانل ونسيه فرصة دان قاصة وحان أمها علنايا أديك أزهرية runtii hadaan u daadaga su'aasha aad weydiisay oo ahaa waqtiyada lagu guda jiray waxbarashada last ma taqaanaa 5 years oo Malaysia aan joogay waxyaabooyinka aan la kulmay runtii waxyaabooyin fara badan oo caqabad ah waa iskala kulanay inta waddanka aan joognay oo ma taqaanaa haday la xiriirto dhanka waxbarashada iyo haday noqoto waxyaabooyin fara badan balakiin alxamdulillah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantayto oo dhigi karaya waa guul aad iyo aad weyn oo gaarnay in aan ka mid noqdo ardayda sanadkan ee qalinjibisay runtii arda badan oo waxa jirtay isku waqtiga aan bilownay ama fursada jaamacadaha ma taqaanaa isku mar aan wada helnay laakiin duruufaha ama ay ma taqaanaa nasiibka uu saamixi waayay in ay ka mid noqdaan dadka qalinjibinaya sababo jira awgood ha noqotay in waxbarashadii ay macnaha ku adkaatay ha noqotay in dhaqaalihii uu ku adkaaday marka waxyaabooyin fara badan way iska jireen oo hadda wax la soo koobi karaya ma ahan oo qofku marka uu ku jiro waxbarasho caqabado badan uu la kulmayaa waxyaabooyin badan oo murugo iyo farxad leh uu la kulmayaa marka waxaas wax la soo koobi kara ma ahan laakiin aniga hadda waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo wax kasta oo aan soo maray in aan ka mid noqdo dadkii waqtigan qalinjibinayay aad baad u mahadsantahay maxamed wali sida quruxda badan aad noogu sharaxday waayahayga waxbarasho markaan waxaan siin doonaa samira samira marka hore ku soo dhawaa barnaamijka marka xigta waxaad baratay oo master aad ka qaadatay sharciyada caalamiga ama international law waxaad nooga sheekaysaa dabcan intii aadan ku soo biirin maadadan maxaad ka aaminsaneyd hadda oo aad dhigatay maadadan maxaad ka faa'iiday marka hore waxaan ka fahamsanahay yacni horta hore intaan la gudagelin su-aashaas takhasuskaygii horta hore waxaan rabay inaan ka dhigto ama hobbigeyguna uu ahaa caafimaad taasna way ii suurageli weysay kadib yacni qorshaha labaad lii soo bandhigay maxaa jeceshaa inaa barato markaasaa gabadheena curadda ii doortay maadadan faculty-gan looga ah sidiiana aana ku bilaabay marka horena loogina wax weyn ahaay waan ogaay laakiin wax oo fikrad ah oo muuqda kama aanan haysan markii aan guda galayna oo aan bilaabayna yacni waxyaabihii ugu horreeyay dhigay ku dhaceen waxay ahayd jaraa'imka ama qisaaska marka maadada dhan waxaan ka qaatay bis inay tahay loogi dhan waxaan ka qaatay inuu yahay dille bis laakiin markii dambe aan wax badan akhriyay muddo badan aan ku dhex jiray waxaa ogaaday inaysan yacni keliya aysan dil ka hadlaynin qof kasta oo maxay ahayd inuu leeyahay xad uu leeyahay shuruuc la waafajinayo iyo meel loo raacayo inuu leedahay looga inuu leeyahay waa mahadsantahay samira dabcan sida quruxda badan aad noogu sharaxdeen aad baad ugu mahadsantahay soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inaysan ka jirin cadaalad iyo garsoor adiguna waxaad baratay international law-ga ama sharciyada caalamiga ah haddii fursad lagu sii lahaa inaad maamusho cadaaladda soomaaliya maxaad ka bedeli lahayd cadaaladda iyo garsoorka soomaaliya haddii aan janis u helo waxaan ka bedeli lahaa waxyaabaha khaladaadka dhan ee muuqda muddadii 2 sano ahayd aan ku soo dhex jiray way jireen khaladaad badan ay dhihii qabanayeen laakiin awood uma aana lahayn xilligaas inaan wax saxo teeda kalena waxaa waaye experience ugu filan oon ku saxo wax maana lahayn xilligaas iyo aqoon igu filan laakiin maanta waxaan leeyahay ilaa xad aqoon igu filan iyo maxaa lahay awood aan ku bedelana waan leeyahay
كليه هدان فرصه اهلنا وحبدن بانك بدري دونا ان شاء الله تعالى وأنا سمير أدب مع سنتهاي طبعاً نحياب بدن أوضتكو أي أدو حسين أي نواتك هذا الشيء أدب مع سنتهاي أن أسر جود الجلو مركان عبد الرحمن بشير طبعاً عبد الرحمن مكارم هذا علني ناتم كارق قروح بدن نوحات برتهاي مملكة قالها وحنك قاعدة ماستر ديكري صدق لو وح أد أن حد وغدق عن جلي أم أد لوح ما دونك أد لوح يسوي أي كم يتهاي مملكة قالها المدلح سنة أيات كسر جود جستي مملكة قالها برشديسة أن حد أبو حد نوع شكل سواء يهدي وحبر الشو يهدي أجران دبعتوين كهوري من أنت أو حبر نسي أم وحيابك فرحت كذي أنت أو جود جرت وحبر الشدة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد مركهاري إلهي ما هذا سكله سبحانه وتعالى رنتي نوفذي هل جن كده رأي وحبر الشو هنا يسوي نكسن أو ما أرتي أن ربني إلهي إنه نقول أمي marka labaad waxa maad iska leh waalidiintii ka soo qayb qaatay runtii in hormar dhiirigelin waxbarashadeed in su'aasha dan ku horeeyo in qofka marka wax u baranayo runtii way jiraan caqabado badan oo soo wajahaya haday ugu horeeyso in waxyaalaha la xiriira waxbarashada dadaalkeeda iyo dibkeeda runtii waxa weeyaan wax qof kasta oo ardayna u maro way adag tahay laakiin waxa u baahan tahay in adkaysi iyo runtii ku talagal inaad ka gudbi kartid arqalad kasta oo ku soo wajahda aan dhirigelinta aan ka heli jiray wax intan wax barashada ku jiray waxa kamid aha in aan ogaaday anagu dawlad dhexe maamul dhexe aan runtii oo saameyn saasa la jan qaadi kara dawladaha caalamka ka jira aysan jirin muddadii 20kii sano lagu tilmaami kara la soo dhaafay haddana la jan qaadi karno dad dawlada leh maamulo leh in badan soo jiray xadaarad aqooneed iy hadaarad hormareed ba intaba naga horeeyay runtii dhirigelin bay ahayd laga yaabo marmarka qaar kood ba inaan ka fiicnaano marka ay noqoto waxbarashada iyo marka ay noqoto dadaalkii soo bandhiga waxyaalaha runtii looga baahiyo ardayga Abdirahmaan aan ku sii raaciyo su'aal kale muddo 22 sano ay Soomaaliya waxay ku jirtaa nidaam darro inkastoo hadda ay ka jirto dawlad dhexe oo federaal ah misleedahay muddo 22 ka saro nidaam darada lagu jiray waxa sabab u ahaa maamul xumo iyo in aysan dadku is dhageysan oo aan la kala amar qaadan waa la dhigi karaa runtii wadan dhan ayaa la leeyahay oo meel u maray la garin laayahay waxyaalaha dadka aqoonta leh ama culimada ah ama runtii khibrada u leh maamul dawladeed marka la weydiiyo dhibaatooyinka ama waxyaalaha asaaska ka ahaa in maamulkii Soomaaliya ama maamul ay umadaasi la talaalay waxay dhahaan intooda badan waxa kamid jahliga ama aqoon darada waxa kale ay sheegaan faqriga laftigiisu ka qayb qaata runtii maamul la'aanta ama dawlad la'aanta maadaama dawladdi iyo maamulkii meesha uu ka baxay maamul xumo uu qayb way ka tahay waxyaalo kale oo dawlad ay ku tagnaan lahaydna uu qayb way ka tahay marka waan aaminsanahay fikrad ah in aqoon darri ay runtii u horseeday runtii burburkan iyo xasil la'aanta waddanka ka jirta Abdirahmaan cilmiga aad baratay ee maamulka dhaqaalaha dabcan waa cilmi hadda ku dhisan adduunka idil dabcan maamulkan wuxuu qayb weyn ka yahay organization walba ama xarun walba la furayo waxa ugu sareeya maamulka dabcan Soomaaliyana waxyaabaha ay ka dhimatay oo ay u baahan tahay waa maamul iyo dad yaqaana maamulka haddaba cilmigan aad baratay sidee baad uga dhaqan gelin kartaa dalkii hooyo ee Soomaaliya waxaan runtii ku faraxsanahay in aan qayb ka noqdo dadka maamulka wax ka bartay ama dhaqaalaha hadii sida kale loo dhigo waxaan ku tala jiraa ummada Soomaaliyeed iyo islaamkaba meel kasta ay joogaan wixii wanaagsan ee ku saleysan maamul ama waxyaalaha la xiriira aqoonteeda ama aan isdhihi karo runtii waad ku soo kordhin kartaa xalna way u noqon karaan dowladaha jira inaan ku soo kordhin doono diyaarna u ahay waxaan inta wax u soo baranayna runtii inaan ummadeeda iyo dadkeega islaamka wax u qabto diyaar baan u nahay runtii insha Allah ta'ala aad baad u mahadsantahay Abdirahmaan Bashir aan u gudagala markaan Maxamed Cabdikariin Maxamed waxaad baratay dhaqaalaha islaamka waxaadna ka qaadatay heer master ah dabcan muddo ayaad ku soo gudbi jirtay 2 sano ilaa 3 sano ah barashada dhaqaalaha islaamka bal waxaad inooga sheekaysaa ama aad isbarbardhig ku sameysaa ka hor intaadan baran dhaqaalaha islaamkii hadda aad baratay farqi caynkee ayaa ku dhaxeeya waagii hore
كسو قلين جبيه جماعات الإسلام كمدينة إن مركا وحنا صادق تي شريعة يو فقه وصول فقه مركا واجاس مركا لابد يكون إلي حذا بان باللعبي واجاس بان مركا قرشي إن أن قصي وضع مستر كيغا iyo waxbarashadeeda dadanba islaam waxaan ay dhahan islamic finance iyo dhaqaalaha islaamka because way isku wada xiran yihiin fiqh wuxuu ka qaybsamaa ibadaat iyo muamalat marka een alxamdulillah way dhamaatay masterkii halkan malaysia baan u yimid oo ah wadan hodan ku ah dhaqaalaha islaamka sida qof walba uu la socdo een alxamdulillah aqabado iska jiray jireen laakiin way guul ba ilaahay noo soo hooyay oo een alxamdulillah وأنا كفر حسناي مركا قفل بو كفر سنينين وأسجد تيسا إنه محلاي سو أغصو بحو تي محلاي دد كيسي إن ولد الشيء إلى يد دد كي معركة أو إسكو دين تأهين أو مسلمين تا سو وح أو قبط أمدا وحواية ووح أو قصب أمريكا إن أنا هذا مركي صومالي لده هو حتى مركي كرهان بمسلم كلي لده هو وجدال نوير دب لجاي ومضاها كلين وجهر مرين وقضب كان تعليمته إن تعليمته دي سفي عن ماركتي لو حنا قاضو وحامي سنة هاي وحيال بدن ومجدي أهوانك بحلهن أدب ما سنت محمد سيد قروح بدن أدناقو شرح ذي طبعا هذا كسي وطة سؤال شلوا دون كويدين وحيت هاي مرك الله جهد لا دخلها إسلام كتصالحان مرك أنا جو أن روا ما أدري أعرفت إن البنك كسوق تجاري أم أجب كله واتكسوق قابلون أهانا من استولمنت أهانا طبعا دتكو حي جرهدان أما بنجد قاركود بشرعي أدكسن إن العقر أو ديري أو فائدة إسارتان العقر تاسم حلوقت الماما إن تهربو هل كدقالها إسلام كوصن قبين أرين تاسي هدبا دقالها إسلام ك سيدابو أولا جان قادي كرا دقالها كلي عادي فرق عين كي أيان أدحيا لبدا دقالها إسلام كي دقالها كلي هورتا سؤال أد مهم واه oo qaybo badan leh ee marka hadaan isku dayo inaan ka jawaabo su'aal waxa waye xurka ka taabanaysa ee laf dhabarna u ah waxaan ay dhahan dhaqaalaha islaamka ee bangi waa la yaqaan adduunyada waxa waye wax soo jiray 200 ilaa 300 sano ee marka bangi markii la leeyahay waa in uu bixiya maalagtii deyn uu qofka siiya asna uu أقبلا إن أكون لقى فرته أو العقل ركته كاس واي بنجيجا. مركب بنوك تين يوروب يمرك إملها الدنيا ذا حوجلة أي كش قيو وحكم بس جريسين يهاي ريبداس إسارنا يعني وحكلو أي كجيران ملان. مركب تاس واين تن الدنيا هاد أي قوة ذا لقنت هاي. هدي سومالي ذا أن كوس ولابته لبعتن كيسانو بربركا. dib badan ba jiray laakiin hani waxaan dhahayaa hadii xasan leedahay mise wax oo yaani fiicnaan meel un kale leedahay wax wajib ahate waxaan ka yara baxnay ee manduumada caalamka oo isku wada xukumo ee Soomaalida ayadoo ganacsi aad ugu jirto Afrika ee Soomaaliya kaliya ma aha Afrika inteeda kale ila iimeelaha adduunyada meel walba ay ka tageen ad ugu wax furfurcun yihiin dhaqaalahaas ay ka sameeyeen een ilaha dhaqaalaha xawaalad ah noqoto wax walba noqdo een hatta bangiyada hadda maxallaha ay furan bangiyada furmi doono kulli alxamdulillah wad shacab islaam ah oo shariicada jecel inay isku dabaqaan marka waxa een muuqato in wixeyni dhiilalkeenii oo dhan iyo hantideena ay ku saleysan tahay shariicada islaamka inta badan boqolkiiba inta u badan dhigi kara ani number aad ma sheegi kari taas waa mid yani demand ba jiro Soomaalida tan labaad een wadamada caalamka waxaan oga fiicanahay oo يعني markii loo imaado dhinaca dastuurka adduunyada farakutiris waaye Malaysia iyo laba wadan amal adduunyada ee Soomaaliya kamid tahay ay igu maqaal ah in ay dastuurka ugu jirto wax la dhaho Islamic Banking Act oo dastuurka ku jiro oo dastuurka saamaxayo wadamo badan carabeed oo hadda loo heesto Islaamka inay maxalay wax weyn u ka qaato dhaqaalahooda waxaas kama jiro bangi wali wuxuu isticmaalaan inuu riba isticmaalo su'aashii hoose aad u soo laabto horta baabuur ha noqdo guri ha noqdo badeecad barnaamijka ah in aan hadda haysanin kaashka
aan u baahnahay in la finance gareeyo mise in la maalgashto mise in deen siyaasiyo boo in badan ba marka lagu heli karaa een bangiyada caalamka ka jiro conventional ka wax la dhaho oo ribada ku shaqeesto wax kala ma sameeyaan adiga bangi gaari baad rabtaa ma guri baad rabtaa waxaad rabtid ayaga waxay ka qaadaan waxay ku siinayaan een loan iyo deyn bay ku siinayaan deyntaas ay saarnayaan lacagta waad baxaysaa suuqa tagaysa adaa waxa harti soo gadanaysid meesha harti kal dhaysa laakiin bangi islaamka saas ma aanu ka duwan yahay een waa tii ilaahay aayada noogu sheegay wa halallahu albay'a wa harrama arriba marka bangi islaamka wuxuu leeyahay een qodob kale oo dheeri ah asaga leftirkiisa ayaa baxayo suuqa aadayo asaga soo iibsanayo marka badeecada kadib ayadu adikaasi iibinaya guri marka hadda ka soo qaad uu ku iibiyay guri maanta een 100 kun hadda haduu joogo bari tole is the same amount of money man qonaayo uu kordhaya midalan waa wax iska caadi ah tan labaad adiga hadda marka tukaanka ka soo gadanaysid wax caadi ah asaga uu soo gatay wax buu kor saartay asna waad ka wixii baa u kor saaraysaa moqtay si uu wax uga helo adii kale waxay noqonaysaa bangi dhan macna la'aan buu ku soo baxayaa marka wax ayagana way saartaan kisti bay saaranayaan waqtiga hadana adna waxaa lagu siinayaa janis ah waqti ku heshid aad ku bibixisid taas marka waxay keenaysaa in oo bangiga waxyaalo xisaabaad badan intuu galo uu isku yara marka uu faa'iido si uu uga soo saaro uu ku sii socdo aad baad u mahadsantahay maxamed abdulkariin dabcan seenab waxaad ka mid tahay ardayda sanadkan qalin jabiyay waxaadna ku takhasustay cilmi baarista daawada dabcan muddo 4 sano ilaa 5 sano ayaad ku soo gudbi jirtay barashada cilmigan baarista daawooyinka dabcan waxaad inooga sheekaysaa waayahaygi waxbarasho hadii ay jireen waxyaabo dhibaatooyin oo ka hor yimid intii aad waxbaranaysay ama hadii jireen waxyaabo faa'iidooyin ah ama kugu saacid inaad barato cilmigan bismillaahir rahmaanir rahiim waayahayga waxbarashada aan ku bilaabo marka hore waxa soo maray safar dheer oo waxbarasho alxamdulillaah maantana ilaahay guusheeda waa noo xaqiijiyay ilaahana ku mahadsan waayahayga waxbarashada aan halkan ku soo koobo halkan wadankan waxaan joogaa guud ahaan 6 sano alxamdulillaah 4 sano oo bachelor degreegayga waa ilaahay uu isoo dhameeyay biomedical of science aan alxamdulillaah ilaahayna maanta waxaan uga mahadcelinayaa insha Allah guusha uu ilaahay iga gaarsiiyay seenab aad baad u mahadsantahay maxamuuli aan u soo gudagalo maxamed Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu qeyraadka badan adduunka haddana sidoo kale dhaqaalaha Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dhaqaale aad u hooseeya oo aan wali soo kabsan haddaba maxaad is leedahay way hortaagay inuu soo kabsado dhaqaalaha Soomaaliya runtii waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah Soomaaliya in ay noqoto wadamada caalamka wadanka ugu khay wadamada ugu khayraadka badan at the same time dadkeedii ay gaajo iyo dhibaatooyin macna ay la safar gareeyaan qodobka koobaad ana waxaan dhigi karaa waa amni darro sababtoo meel amni darro ay ka jirto ma jirto cid macnaha dhaqaalo ma taqaana ka sameyn kareyso tusaale hadan ku soo qaato maal dhaxaas ayaa waxaan la joogay nin ka tirsan professoreyd waxaan la bartay wax ma taqaana wax soo baray markaas waxaan weydiiyey wadanka Turkiga waa kan caawinaya Soomaaliya waa Malaysia ayaa wadan muslim ah yihiin ay u caawin laayeen Soomaaliya marka wuxuu ii sheegay in Soomaaliya amni inaysan ka jirin sida darteedna aysan tii kareen in Malaysiaanka marka aan waxaan dhigi karaa qodobka koowaad waxa weey Soomaaliya amni kama jiro dhaqaale daradana arintaas qayb badan bay ka qaadanaysa qodobka labaad waxa weey dadka Soomaaliya waa dad macnaha ma taqaana jahliga aad iyo aad ugu badan yahay oo ma jira dad badan oo wax bartay percentage aad iyo aad u yar ayaa wax bartay taayada ee waxay ka qayb qaadanaysa wadankii oo barwaaqay ama hodane in dadkiisi gaajo iyo rafaad ay la safar gareeyaan marka waxaan aaminsanahay hadii la helo dad badan oo wax bartay qaasatan ku takhasusay cilmigan dhaqaalaha waxaan dhigi karaa Soomaaliya dhaqaalaheeda wax badan ayay ka bedeli karaan wax badan ayay ku soo kordhin karaan waana rajaynayaa in la helo dad badan oo wax bartay wadankina ku laabtay wax badan ka bedeli doona aan waya maxamed adaa ku sii wata hadii aan ku sii raaciyo su'aal kale cilmiga dhaqaalaha ayaad baratay muddo ayaana ku soo gudbi jirtay sidee baad ugu apply gareen kartaa ama uga dhaqan gelin kartaa cilmiga dhaqaalaha dalkii hooyo ee Soomaaliya sidee baad dhaqaalaha Soomaaliya kor ugu qaadi kartaa cilmiga aan bartay oo dhaqaalaha ah waxa looga hirgelin karaa waddanka Soomaaliya ama looga apply gareen karaa marka koobaad dadka in wax la baro waxaan aaminsanahay dadka bartay cilmigani daafaha caalamka kala sugan ama hadda waddankan Malaysia aan iskala baxnay ee waxaan iskala baranaybo dhamaantood in ay ku laabtaan waddanka hooyo ay ku sii laabtaan gobollada iyo tuulooyinka iyo meelaha ay ka yimaadeen isla markaana dadka ay wax baraan
sababtoo effort kaliya fool ma dhaqdo hadii qof wax bartay magaalada uu ka yimid oo ku laabto kaliya wax ma sameyn karaay laakiin dad hadaa soo saarto ee dad aad wax barto waxaan aaminsanahay in ay arintayada ay furo u noqon kareyso in la helo dad badan oo cilmiga bartay at the same time dadku uga faa'iideey markaan waxaan aaminsanahay waxa ugu sahlan ee qofii uu sameyn kara aniga oo kaleeyta ah dad maanta oo dadka meelahan ka qalin jibiye ee waxay tahay in ay wadanka ku laabtaan dadkii ay wax baraan ay kordhiyaan percentage dadku wax fahmi karaaya ee ma taqaana cilmiga dhaqaalaha engineering IT-gi bartay ee macnaha ayaga markaas ay wada shaqeyn karaan taasna waxay u sahleysa in ay sameeyaan isbeddel wadanka ay ka sameeyaan aan aad baad u mahadsantahay maxamuul aan ku soo laaban doonaa aan markan waxaan su'aal gaaban weydiinaa Samira aan Samira aan adigu cadaaladda Soomaaliya gacanta ku haya aan hadii lagu keeno qof xiriir jacayl uu kala dhaxeeyo ama ninkaaga kala ah ama hadii lagu keeno waalidka ama qof kale oo naftaada ku weyn isla markaasina dambi weyn soo galay xadkiisana uu yahay in la dilo sharciga iyo cadaaladdiina gacantaada uu ku jiro qofkaas ma ku oofi lahayd ama ma ku fuli lahayd xadkaas dilka ah ama sa waxaad u baarbaari lahayd qeylal kale oo aad ku badbaadiso qofkaas aan waafajinayaa sharciga islaamka xadka loo islaamka u qabo aan waafajin doonaa insha Allah waa maadada sabira su'aal kana rabaa inaan ku weydiiyo sidee baad aqoontaada uga faa'iidee lahayd ummada Soomaaliyeed u baahan inay wax ka faa'iideystaan sidoo kale maxaad kula dardaarmayd gabdhaha Soomaaliyeed oo asaagaado kala oo aan helin fursad aad heshay farin aan ka aya u soo jeedi lahayd shacabka Soomaaliyeed waxa looga faa'iideyn kara in aqoonteena horta hore aan faafino weeyada aan ku faafin karno ma waxa kamida inaan kulliyad walba ardayda ka soo baxdo inay inta isku tagaan ay sameystaan magac weyn ay sameystaan dana maxalla qof kasta contribution oo sameeyo kadibna la soo saaro arday because arday badan oo Soomaali ah waxa jira u baahan inay wax bartaan laakiin duruufo jira awgeed ee uu suurageli weeyay inay wax bartaan marka ina ardayda Soomaaliyeed maadaama anaga Ilaahay noo kasay inaan wax barashadeen dhameystirno wiilana aan aad ugu sii rajaynahay ani Samir ahaan inaan sii wado ila PhD laakiin inaan saacidno ardayda Soomaaliyeed ay rabtay inay wax barato teeda kale su'aasha kale waxaan uga jawaabayaa gabdhaha Soomaaliyeed horta hore adaan tusaale ahaan u soo qaato xilligii aan dhiganayay bashka ama degree-ga galaaska waxaan ku bilaawnay arday 37 camal ah afar gabdhood baan ahayn inta kale rag bay ahaayeen markii laba semester aan dhiganayno meesha faaruqda aan arkay oo kaliyeyga warka soo haray iyo wiilasha markii ugu dambeysay aan ka graduate-ayna waxaan uga baxnay 8 aan uga baxnay aniga iyo 7 wiil oo kale marka gabdhaha markaan weydiinay yacni waxaan ku qancin bay ii sheegan way kuliyadu way adag tahay waxbarashada ma adka hadba sida adiga iskaga dhaadhicisa bay ku xiran tahay hamigaaga haduu yahay inaad wax baratana waa ka gaari kartaa guushii hamiga aad ka leedahay waxaan kuna dhiirigelin lahaa inay dumarka ay ku dadaalaan waxbarashada si ay qoyskooda iyo maxaa la dhahay caruurtooda ay wax u taraan Seenab mararka qaar Soomaaliya waxaa ka dhaca dagaalo iyo iska horimaadyo kuwaas oo sababa dhimashooyin iyo dhaawacyo dadkuna waxay ka cawdaan isticmaalka daawooyin dhacay ama daawooyin si qaldan loo siiyay ama loo isticmaalay haddaba cilmigan aad baratay sidee baad uga faa'iideyn kartaa ummada Soomaaliyeed sidee baadna ugu apply gareyn kartaa ama ugu dhaqangelin kartaa cilmigan dalkii hooyo ee Soomaaliya insha Allah ta'ala waxa aan horta wax u bartay waa ummada Soomaaliyeed insha Allah waxaan rajaynayaa way jiraan daawooyin dhacay oo si khaldan loo isticmaalo iyo daawooyin waqtigoodii dheedkooda dhacay ama dosage laga soo yareeyay hab ganacsi lagu soo gudbiyo wadankeena Soomaaliya gabi ahaanba waxaan rajayn doonaa waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala in ay xilligeedii soo dhamaatay ayna jiri doonto meelo laabo lagu baaro oo daawooyinka lagu testi gareeyo dadkana loo wacyigeli doono daawo kasto iyo qaabka loo isticmaalo iyo daawada dosage-ka saxda ah intuu yahay loona qori doono haduu Ilaahay yiraahdo waana waxa aan ku doortay kulliyadan dadka badankood ama dhakhtarnimo ama surgery ama meelo kale badan aadaan laakiin waxa intermediation-ka saxda oo loo baahan yahay oo dadka ka maqan waxa waaye in daawooyinka la iska kontrolo sida saxdaana loo isticmaalo sida saxdaana marka hore wadanka loo soo geliyo marka insha Allah waxaan jeedinaynaa aniga in kala baratay way jiraan in kala noo baradoontana way jiraan insha Allah waxaan jeedin doonaa inaan iska kaashan doono
أنا دو إلى يرادو سيد الصحة عندك أو شقيه دونا دو إلى يرادو سينب أن قبلها الصومالية دتكو مركز رجل جهد لا يوحي أمسينهن إن وحبرشود إذا مهم حين وأي هرنا أما سنديه هرة أما قرنية كهرنا قبلها وحوم بلا برجرين با أن أدو سيد الله أركتا ما دام أتاه جبر متعلم أه فكر كاسهر جري جري محان نقول دردار من الحيد قبلها الصومالية أساق هذا كلا أي وحبرتي أما قوة أو وحبرن كذا وني تي في الصومالي channel een xilliga hore iyo xilligan gabdhaha Soomaaliyeed waagi hore way jireen percentage gabdhaha wax barta inay yara jirtay balse hadda ay percentage soo batay waagi hore percentage gabdhaha yara ay wax baray jiray alxamdulillaah kaalintoodi booskoodu way buuxi jireen wayna ka soo maxallaha booskoodi ka muuqan jireen een dib hadda u fiirsano documentary-yada laga duubay waayadi hore Soomaaliya waa wax lagu farxi karo gabdhaha Soomaaliyeed oo xilligaas wax bartay qaabka ay kaalintooda u qaadan jireen marka fiirisid waa qaab intii looga baahnaayay in ka badan ay sameeyeen inta hadda baratay tirada badan lana masha Allah ilaaha ku mahadsan inta hadda baratayna kulli hooshaasi balaaratay waxaan jeedonaa insha Allah anagana inaan booskeena ay kalmeena buuxi doono haduu Ilaahay yiraahdo gabdhaha kale ee wax baranina jiraana way jiraan wallahi percentage aad u badan oo gabdha oo wax baranin ayagana waxaan rajaynayaa waxbarashada lagama waayeelo lagama duqoobo in wax un bartaan sida ubadkooda barita u soo saari lahaayeen waata waxaanu soo gaarnay gunti gabangabadii daawadayaal su'aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo maxamed waxay tahay ya salaami lahayd ehladaada iyo asxaabtaada hal iyo labo waxaan salaamayaa guud ahaan umada Soomaaliyeed iyo umada Islaamka oo dhan baan salaamayaa gaar ahaan waxaan salaamayaa faamilkayga ayaan salaamayaa Raash Cali Muuso hooyaday ayaan salaamayaa waxaan si gaar ah u salaamayaa walaashay Xabiibasha Cali Muuso oo runtii ahayd qofkii macnaha ee garab istaagay ilaa secondary-gii jaamacadda heerkeedii koobaad ee degree aan qaadanay ila maanta master aan sameeyay ee garab taagan ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa aan salaamayaa waxaan salaamayaa walaalahay kaleeto Khaliil Nimco Xaliima waxaan si gaar ah u salaamayaa saaxiibada aan lahayn sida Xuseen Cabdiwaxid iyo Axmed Cabdiwaxid si gaar ah u salaamayaa waata Cabdiraxmaan Bashiir sidoo kale yaa salaami lahayd waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan horta marka hore waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay oo runtii qayb lixaada qayb qaatay markastana runtii igu dhiirigelin jiray waxbarashada heer aan maanta halkan ka soo gaaro mahadba iska leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu uga baryay Ilaahay inuu dambigooda dhaafo waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Sheekh Bashiir meel kasta ay joogaan ayagana runtii waan ka salaamayaa waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo ummadda Islaamka sidaba Maxamed Cabdikariin yaa salaami leedahay hal iyo labo horta halkan waxaan uga mahadcelinayaa hadda Ilaahay kadib labadeeda waalid hooyadii Naima Cabdullaahi Sanay iyo aabahay Cabdikariin Ali Faarax iyo dhammaan walaalahay Cabdullaahi ugu weyn yahay Saara ay ugu yartahay waxaan kala salaamayaa abuugii Cabdullaahi Sanay ayay khayr daahir abtiyaashay iyo habaryaashay adeeradii dhammaan reer Cabdigaroon meel walba ay joogaan asxaabtayda maka ilaa madiina ilaa iyo kenya way salaaman yihiin iyo ilaa maleeshiya meel maamiyo okay seenab hal iyo labo eheladii asxaabtii qaraabada yaa salaami lahayd mahadcelin marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa allah subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyay dhammaanteen inaan waxbarashadeena si successful u dhammaysano marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa uguna mahadcelinayaa labada waalid ee dhalay isoo tarbiyeeyay hooyada Xaliima Xasan Warsame iyo aabaha Cabdiraxmaan Sheekh Cali oo ku magacaabay Cabdiwaran waxaan leeyahay aad ugu mahadsantihiin sida aad ii soo diyaariseen waxaan halkan ka salaamayaa walaalahayga dhamaantood sida u dhan yihiin waxaan mahadgaar u celinayaa walaalahayda labada gabdhood ee igu soo labadeeda garab noqday walaashay Miimi Axmed iyo walaashay Deeqo waxaan leeyahay ugu mahadsantihiin dadaalka ay soo gasheen ma khasaari doono insha Allah Taala waxaan kaloo halkan ka salaamayaa seygeyga Bashiir Sheekh Axmed oo asagana guusheeda dhamaadkeeda gacan weyn ka geystay waxaan kaloo salaamayaa saaxiibada meel kasta ay joogaan ummada Soomaaliyeed gabi ahaanna waa salaamayaa okay Samira Halilabo yaa salaam lahayd waxaan inta salaanka kala ilaahba aan halkan ka salaamayaa aabahay Xuseen Daawud Dhimbil iyo hooyaday Faadumo Xuseen
ولالهي أو كلا آه عين حسين داود نعيم حسين داود بصر حسين داود نبيل حسين داود أبو بكر حسين داود جبريل ياري حسين داود دمان قرابة نوا ود السلام يا أمير البيجوان ومد الصومالية نوا حالا يا هاي الله النجار يكون يسكت دوبنا ذا ومد قرآن نخذا نمعلا نبرواق ذا ودن كينك صائف السنة الله النجار ديا مد وارتا راكت وحقاك دا وضيال انتاس اينو كسو قبن قبين اينا برامجكي قار كاها اينو لايه لاني قار كمي دا عرضي فربادانو اسبوع عن كقلين جبية جامعة انترناشنال اسلامي يونوفيرسطي او ودن كماليسيا انتا اينو برامج كانو قلات ديبها وضو كل ميدانو وازهاري ايدا مانا قيارتو ايدن كاقتاقيا سيدا سينا بدقاليو